Sudan ku soo dhawaada qodobada warka Afrika ka weltiifii xaruntiisa dhexe ee magaalada Johor. Aniga waa Xamdaan Abubakar Xasan ayaa warkeed ina soo siinaysa. Qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqonaya: Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kormeera shaqo ku tagay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo oo ku qarxay maanta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleed Hirshabeelle iyo Biliba Maleeshiya ayaa ku weesan maanta dagaal ku dhex maray magaalada Baladween ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin u diray xildhibaanada isku urursaday magaalada Nairobi caasimadda dalkaasi Kenya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay ilaa 8 dhalinyaro oo lagu tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas oo xildhibaanada ku sugan magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya ugu baaqay in ay dowladda federaalka Soomaaliya siiyaan fursad ay wax ku saxdo. Deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu soo waramayo inuu ka dilaacay cudurka shimbiyooska. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jabaari oo kulmo goongooni ah magaalada Nairobi kula yeelanaya xildhibaano uu hoggaaminayo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo dhowr ayaad warkaya uu ku daawo doontaan haddii uu webaha Ali ka noqday u diyaar garow warka Afrika Cable TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Johor.